السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. دمان سحب يلا بعدين سلامي. ولي فيديو مصدوب إن وان خيوم هاي لنا يوب شانل كينا إنه قاري بقول كن أو سبسكرايب. لبعدين تديد بيش تبغى هذا الصور عفاي وويكور ويا شانل كي يروحوا قاري وحوي بقول كن أو سبسكرايب حري. ما أنت إذا لا هذا روح مريا بقول يلا بيت تبغى كن almost شنبري كذا وحنا وصل بوري. إنك بدن لبيت تبغى كن أو سبسكرايب هاي لنا. دمان سحب يلا بعدين خيوم هاي لنا and I'm so happy and grateful in our support season madama channel ka muddo yar laba sano ugu jira channel ka 2020 ka bishii 7aad baan sameeyay bishii 8aad baan sameeyay maantana waa 2020 ka bishii 8aad muddo yar oo laba sano baa waxaan gaaray in ka badan 100,000 subscribe waliba channel ka ay adag tahay in filiga aan uga hadlo ama niche ka aan haysto ah online business ya adag tahay in mataqaana dadku waqti yar ya mataqaana xilga ay gaarsiyaan Soomaalidu businessyada iyo online-ka iyo xirfadaha skill kronti technology-da ma jecla oo ay mataqaana YouTube-yada kale mataqaana sida caadiga entertainment-ga ama aad u runtu u xiseeyaan marka saaxib yaal aad baa inaga mad celinaya video-ga ugu horeeyay aan duubay weey marka 100,000 ka dib gaaray saawgta mataqaana video hore baa u sii diyaariyaa marka hadaan fursad u helay aad baan idinkaga mahadcelinayaa waxa weeye waxaan ku faraxsanahay inaan serviceyada aan hadda haynaa inaan sii badin doono horti channel-ka inaan kaliya aan idin faa'iideeyo mataqaana dhuma furan inaan kulligeen aan kala faa'iideysano xirfadaha iskiin kala faa'iideysano saawgtiin baa course iyo institution baa furnay intuu channel-kan uu socday ilaa iyo saddex course baan bixinaa Google AdSense affiliate marketing iyo mataqaana website design waa bixinaa aad baan ku faraxsanahay in ka badan kumanaan arday inay ka faa'iideysteen oo skills-kan ku xiran yihiin koorsooyinka hadii aad xiiseyn si fadlan telegram-ka inaad isku soo booqo halkaas ka dalbo xafiiskan Soomaaliya nambarkiisa baa ku jira WhatsApp-ka uu ku qaabil yahay koorsooyinka kaas baa kugu dalbanaya sidoo kale intuu channel-ka furnaa waxaan furnaa shirkad lagu dhisan galay website-yada in ka badan waxa weeye hadda 500 oo website baan ku dhisan gareynay muddo 4 bilood gudaheeda maadaama 4 bilood aan furay inaan website dhisan gareyno meel baa joogtid hadda u baahan tahay website any kind of website di u baahan tahay diyaar baan aniga teamka ina ka caawina aan runtii waxa weeye aan kuu sugray sidoo kale halkan waxa ku sameeyaa blogging article baan qornaa runtii waxa weeye clear video dadka lama wadaagnay maqaale iyo articles baan qornaa oo waxa weeye si dhaxal information badan aan internet google-ka aan u gelinay marka blog runtii aan bilaabay way yaraayeen baad dhig kara dadka bloggerada oo mataqaana website-yada wax ku qolo BBC TV oo yaraay marka laga soo waawin nashashka way yaraay marka aad ugu faacsanahay in bloggayga muddo hal sano hadda uu jiro waxa way article badan aan ku qornay 30 article way ku dhawiin runtii waxa ay faa'iido badan leedahay waxa ay ka faa'iideen xogti halkaas aan ku soo gudbin insha Allah saaxiibey sidoo kale in service cusub baan launch gareyn doonaa sanadkan intu sadhamaan oo inaan mentoring iyo coaching toos ah wana aan bilowno service badan baa soo wadnaa maadaama waxa weeye baahida dhanka online business ee aad u tiri badan tahay anagana aan isku dayayno intii aan koofar galeen karo inaan koofar galeyno aan u faa'iidino saaxib yaal dhamaantiin aad baad idin salaamaya support ka siiseen mid la midana waa idin siinaya aan bari idin leeyahay sidoo kale anigana waxaan farxad bii tahay inaan achievement-igaas aan gaaray guusha aan gaaray adiga ka dambeeyay taasoo la macna waa wada guuleysanay insha Allah 200,000 subscribe baan noo balanaa January markay taa insha Allah adinkaana ka dhabeyn karo waxaan ka codsanaa qofka soo video daawanaya oo timkana ku soo biirin inuu subscribe saaro gambar ka furto aad waxa nagu soo biirtay kaliya cilmiga iyo information aan kala faa'iideysanay ma wax walba ka badan anigana wixii update all in business oo lacag laga faa'iideeyo aqoon laga faa'iideeyo information laga faa'iideeyo maanta adduunka technology noqotay maanta adduunka online business buu u socdaa waa sababta channel-ka u furay inaan dad badan aan gaarsiino war dhanka xamaaliga kaliya maahan adduunka kana waa lagu shaqeysan karaa anaga ku shaqeysano lacag ka sameeyno full time job noo ah haddii hadda la soo dhaafay waxaan ka qayb galay shir ka dhacay Germany dhalinyaro waxa ay ugu infaad garayeen aan la wadaaginay si ay kartoon online ka looga shaqeysto waxa weeye marka meel walba inta gaari karno safarro iyo mataqaana muuqaal content inaan sameyno ama wax qorno any kind mataqaana way aan sidii ka dhalinyarada Soomaali ugu faa'iideeyo waxaan diyaar u ahay inaan idin faa'iideeyo saaxiib yaal dhamaantiin aad baan salaamayaa mar kale wa maasantiin.